maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug ee Puntland ayaa maanta qisaas dil ah ku fulisay danjire maxamed abshir cabdulle oo hore u dilay allah u naxariistay nuur khaliif geelle mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka mudug ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu fulinayay qisaasta dilka xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka mudug ee Puntland cabdinaasir maxamed cali ayaa ka hadlay heerarkii uu soo maray kiiskan iyo siduu dhacay. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii 4aad 2024 waxaan fulinay kiiska qisaasta ahaa oo lagu fulinayay dilsuge maxamed abshir cabdillaahi cabdille ina maymuun axmed 29 jir taas oo hadii la kuud mahayo ah qisaastaas lagu fuliyay ah qisaastii marxuum nuur khaliif geere waxaanu fulinay qisaastaas iyadoo ay xukun ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gaalkacyo ugu dambeyna ay soo amartay warqada fulinta maxkamadda sare ee dowladda Puntland fulinta waxay noogu dhacday si wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali ayaa sheegay in horey u soo qisaaseen ilaa 8 kan uu yahay midkiisii 9aad. Saakayta halkan waxaa halkan lagu fuliyay qisaas marxuum horey uu u dilay marxuum kale asagina waa loo qisaasay xaqi waa laga rogay labadaba allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannada alfardowsa ka waraabiyo mar haddii xaqi laga rogay. Dadkana sidaasaa u ah nolol. ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab hal yacnii qofkii qof dilah in la dilo dadka caqligale iyo ummadoo dhanbay waxay u tahay maslaxa u tahay gaalkacyana awladda waxbaan qisaasi jiray ilaa 8 qof oo horaan soo qisaasnay kan waa kii 9aad mayo kii 8aad hal qofna hal yacnii social media lama keenin waxaan saaka ugu xilanay kan baraarugu dadka inuu noqoto dadku arkaan cashar ay ku qaataan qofku wax dilay in sidaa loo dilayo gobolkuna si kale kuma degi karo annagoo fulinayna heshiiskii dilaay ku run yahay gobolka guud ahaan la qaatay oo ahaa qofkii wax dilay in la dilo shareecada la mariyo annagoo fulinayna xeerka qur-aanka ilaahay iyo qur-aanka kalaamka ilaahay aan fulinayna annagoo fulinayna axaadiistii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo wada noolaashaha gobolka maslaxaad bay u tahay sidaasaana qofkii wax dilo loo dilayaa. Baaji Cabdullaahi Salaad, telefishinka RTN. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba dahab code number-ka xidig 1 ebr 1 afar gees.